مدحوين وكحيقين كتمورية الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا كقايب قلي مناسبة لغو دافوري قرشاها شانتا صنعي صو سعودا اي لغو هاقي دونها يدو ديار قروغا افوين ايا كيت كراشين كقران كي صومالي لان وحانو مناسبة داسي كسو قايب قلي وسير كحيقين كوسارة دا قرشين تقران كا قدوميا ها يد تايد دوريست صومالي لان مسؤوليين تها يدو ديار قروغا افوين كا ايا كيت كراشين كقران كا ايا مرتشرف كلو آدو تيروبادن وغورين وح مناسبة داسي كهالي قدوميا هاي دو ديار قرو غافوين كي يكيد كراشن كا انقران كي سمالي لان فايسال علي الشيخ محمد او كور رمي مهمة دولي يهي قرشاها شانتا سنة يسو سودا اي لغوها كي دونا هاي داسي وحانا هاد لدي سي كمدها امان تاوحا وكساب سيهي ان اي نوصوبا نقنو قرشاها شانتا سنة يسو سودا اي تلقالكا الحياة النرفور halka ay doonayso runtii inay ku talaabsato ay gaadho hadii ilaahay u qadaro iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato waxa xilka la imaan caashantii bishii January 2018 muddada sanadka ah iyo bisha runtii waxyaabo badan loo qabsoobeen waxyaabo badan loo wadaayeen oo hawlo fara badan baa runtii dalka ka dhacay haddaan ku horeeyo waxyaabaha sanadkaasi dhacay waxa jiray runtii abaaro sanadkaasi dhacay oo dhulal kala duwan ama gobollo kala duwan oo Soomaaliland runtii ka dhacay waxa ay saameysay runtii ilaa 1,750,000 qof sanadka 2018 waxa kaloo bishii May iyadana ka dhacay duufaantii sagar oo ka dhacday dhulka gobolka ama xeebaha waqooyi runtii khasaare badan iyo dhibaato badan la runtii geysatay sida aynu ka warqabno runtii xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayliini iyo xukuumadda iyo wasaaradda iyo hay'adaha dawliga ah oo dhammaan runtii hawlgal aad iyo aad u ballaadhan bay runtii ka galeen sidii gurmad loogu geli lahaa dadka dhibaatada runtii iyo khasaaraha badan ee ku soo dhacay wax fara badanna runtii waa laga qabtay waa ogeydino runtii diyaarado waa markii horese Soomaaliland ugu gurmado ayaa ahayd sanadka inaga tagay furka istaraatiijiyadani wuxuu ku soo hagaagay xilli ay dalku wajahayo xaalad binaadantinimo laba cisho ka hor hay'adda FAO waxay soo bandhigtay xaaladda uu ku sugan yahay waddanku kabacdi markii ay fayl garowday ama ay dii weyday dayartii waxa weeye markaad aragto maabka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku sugan yahay xaalad crisis almost waxa weeyaan marka waxaan ku dardaaraya dad waxay haytoo hay'adaha ka qayb gala arrimaha binaadantinimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka muwaadiniinta aba intaanay xaaladu gaarin xilligii aynu soo dhaafnay oo kale oo aanay xumaanin in wax laga qabto geesti kale waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland waxaanu ka waramay muhiimadda ay hay'adani ugu fadhido qaranka waxaan runtii bogaadinayaa gudoomiyaha hay'adda NARFOR iyo tiimkiisa oo runtii kulankan maanta soo qaban qaabiyay runtii kaalin mug leh oo la taaban karana ka soo qaatay abaarihii nagu soo dhacay iyo duufaantii ugu dambeysayba roolkii ay lahaayeen iyo runtii dadaal badan ka geystay waxaan runtii u mahadcelinayaa cid kastoo ka gacan siisay in maanta munaasabadan la qabto ahaan waxaynu leenahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay higsi fog oo ku asteysan 2030 oo National Vision 2030 la yidhaahdo si marka ka aynu uga midho dhalino ama baynu u hirgelino waxaynu samaysanay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay oo ka soo farcamay higsiga fog ee National Vision 2030 gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha 5 sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay'adaasi iyo sidoo kale muhiimadda ay qaranka u leedahay madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa daladiisi ka mid ahaa mahadmaqayaa hay'adda maareynta afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka marka hore saan la socotaan hay'addani waxay muhiimad gaar ah waxay u leedahay qaranka u leedahay maadaama isbedelka cimiladu uu noo keenay wax badan oo abaaro farabadan soo noqda duufaan inagu cusbayn
ويضد على صدك أن نضعف لو كوستي تركي وحنوب هنين هاي هيدن آليات وحوشنو وينو كباس تيد الأرسو وحيانو قرر هانك نغيط وصلنا وديار بورنا هاي هيدا عالمو حقو عسنين هاي هدي أقوانت هاي هدي أقالت هاي با إن هيدا أي آد وقر جوبسدان ويبسان قرشاشا تسرنا مارتي مكيد مانتا أبو داخلان إذا الله فقرتان وقف سكري ما هي صوت يا سيد ما يعمل بقولك يا بقول سيد الرجل نقول كرو رأيي إن أخو تحت أرادنا أخو تحتان إذا فوق كوكر عشان سيد ما في لوف لله قرش عشان تصلوا حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.